wuxuu nabigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale isaga wax u qarsoon baan jirin maxaan uga jeedaa bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mida si fiican looga warhayaa laga tilmaamaa maalan nin dagaalyahanoo geesiya haddii la soo qabto bini aadamku uu dagaalyahannimo ku maamuuso inta badan taariikhda laga hayo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahannimada laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan waxa qoran wuxuu cuni jiray wuxuu xidhan jiray musqusha siduu u geli jiray musqusha markuu gelaya labada adinkuu horraysiin jiray musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin waxa qoran kabihiisu intay leekaayeen cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn saddexda qaybood kabtu u qaybsanto dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe mid waliba inta ay leegtay nabi maxamed way qorantay calayhi salaatu wasalaam waxa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen waxa qoran wuxuu cunno cunay waxa qoran wuxuu meel istaagay waxa qoran wuxuu dagaal galay waxa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay waxa qoran wuxuu cibaadaystay waxa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey waxa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa dabeetana waxaa la leeyahay waa taa taariikhdii nebi maxamede bal meel ceeb le ka soo saara qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu ritan yahay oo la tilmaamay